ila wareedyo muhiim ah ayaa u xaqiijiyay calan doon in saraakiilka socota sirdoonka Ethiopia ay saaka gaareen magaalada Kismaayo iyagoo warar kala duwan ka soo baxay socdaalkooda ay ku gaareen magaalada Kismaayo. Saraakiishan ka socotay sirdoonka Ethiopia oo gaaraya ilaa 6 sarkaal ayaa shalay si qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi la kulmay mas-uuliyiinta ugu sareeya hay'adaha amniga iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxayna saaka ka duuleen madaarka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyagoo gaaray magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in saraakiishan ay la kulmi doonaan madaxweynaha Jubaland, waxaana arintan socdaalkoodu ku aadan ugu weyn in ay farageliyaan doorashooyinka Jubaland iyo sidoo kale sidii ay culays u saari lahaayeen madaxweynaha maamulka Jubaland. ila wareedyo ku sugan gudaha Kismaayo waxa ay xaqiijiyeen in saraakiishan ka socotay dowladda Ethiopia horey loo hadalhayay socdaalkooda ay ku gaarayaan Kismaayo, isla markaana ay casuumeen madaxweyne Axmed Madowe oo ay ku casuumeen magaalada Addis Ababa inuu yimaado, balse uu ka cudur daartay kuna casuumay in Kismaayo iyagu ay yimaadaan. ugu dambeyn saaka ayaa ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Doorashada Jubaland ayaa meel xasaasi ah maraysa, iyadoo shalay la dhaariyay xildhibaano cusub ee baarlamaankii labaad ee Jubaland, waxna guddoomiye ku meel gaar ah ay u doortay ninka ugu da'da weyn ee xildhibaanada cusub inta laga soo dooranayo guddoomiye cusub. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriir dhow la leh Ethiopia ayaa la sheegayaa in ay ciyaareyso doorka labaad oo ay doonayso inay cadaadis iyo faragelin ay ku sameyso maamulka Jubaland, sida maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meesha looga saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.